kulantii baan daawaday meel kasto aad joogtaan kuna soo dhawaada wareysi gaar ah oo la yeelan doono garyaqaan maxamed afiire oo u doodayay wariye axmed jaamac xirsi oo maxkamadda gobolka ee magaalada hargeysa ay ku xukuntay hal sano iyo hal milyan oo ganaaxa haddaba garyaqaanka ayaan weydiin doonaa sababta keentay in wariyahaasi xukunkaasi uu ku dhaco iyo waxyaabihii lagu soo weydiiyeyba in ugu horreyn garyaqaan adoo kusoo dhawaanaya telefishinka saab bal faahfaahin naga siiyeen sidau xukunkan ugu dhacay wariyahan iyo waxyaabaha keenay in xukunka lagu rido ninka axmed jaamac xirsi oo runaana qareenkiisi ahaa ninka waxaa lagu soo yeediyey laba qodob oo qodob ka mid ahaa inuu faafiyey dacayada qaranka muslima qodobkana waxaa inuu faafiyey warar beena marka qoraaladaas waxay ka dhasheen bosti oo facebookiisa uu kusoo baahiyey runtii maxkamadda horteedana waxaan ka cadeynay inaan qoraaladaasi aanay eedahaas qaadi karin oo madaxweyne sacasi iyo waxyaaba yaroo lamida uu soo qoray laakiin eedahan eedo waaweyn ay yihiin oo aanay runtii isqabnayn markii dacwadiisi maanta lagu dhawaaqay xukunkiisiina maxkamadu waxay sheegtay inay ku xukuntay hal sano iyo hal milyan waxaana u aragnay inaan waafaqsanay qodobka 20-aad ee dastuurka qodobkaas oo saxaafadda xorta u damaanad qaaday inay si madax banaan shaqadooda u gudan karaan islamarkaana aan la caburin karin marka madaxweyne sacasilla demana noqon karto wax dami ka dhasho waa soo jeedin sacasi in la yidhaana dhib male hadduu sacasiliyo haddaanu sacasiliyo ba isagii jirtaa marka runtii eedda weyn ah inuu dacayada qaranka muslimiinta faafiyey anagu ma aaminsanin inay ka dhalan karaysi runtii ina imkana qodobka sanadka lagaga xukumay qodobkaasoo ciqaabtiisu ilaa 5 sano ay ahayd runtii markaa iminka laba jid baa noo furan waxa noo furan inaan raxfaan u qaadno iyo inaanu sanadka sharcigu in loo iibiyo ogolay inaan u iibino marka labada habbaa noo furan oo sharci marka labada hab mid umaanu mari doona insha allah haddii aanu ambiil ka qaadanno maxkamadda raxfaankana ambiil u qaadan doona haddii kalena waan u iibin doonaa sanadka waxaad sheegtay in xukunkan ku dhacay aanu u qalmayn in lagu xukumo xukun intan leeg marka loo eego shuruucda dalka waxaynu ka warhaynaana maxkamaddu waxay qaadaan qodob sharci marka qofka dembi lagu soo ogo soo ma jiraan qodobo sharci oo somalilan ama criminal ha noqdaan ama sifil ha noqdaan kuwaasi oo dhigaya in qofka dacaayad dowladda ka faafiya lagu xukumo xukunkan maanta dhacay oo kale xeerka ciqaabtan isticmaalo waxa weye xeer la sameeyey 2016 oo in badanna dowladdii kacaanka wax laga bedelay xeerka iyo dastuurkeenu islama jaan qaadayaan inaga dastuurkeena sharciga ugu sareeya dalku waa dastuurka wax kastoo ka hor imanayaana waxba kama jiraan sa dastuurka ku qoran marka xeerka ciqaabta guud qodobo badan waxaa jira dastuurka ka hor imanaya oo dastuurka wuxuu damaanad qaaday xoriyatul qowlka xaq raayi dhiibashada xaqa isabaabulka xaqa xoriyadda saxaafadda marka intaasoo dhan ba xeerka ciqaabta qodobo badan ku jira waan ogolaanay inuu dembi ka dhigayaa jira marka runtii waa meelaha u baahan in la iswaafajiyo xeerka ciqaabta guud iyo dastuurka oo wixii dastuurka ka horimanaya laga saaro oo runtii warbaahintana la siiyo saaxad madax banaan waa shaqadooda ku gudan karaa in waa tahay ugu dambeyntii dad badanna way ka hadlaan in qodobadaasi ay dastuurka ka horimanayaan sidee wax looga bedeli karaa runtii in xeer wax laga bedela wax culus maaha wax fudud baarlamaan iyo golayaa sharci dejineed bayn leenay marka runtii waana shaqo dee muddo 30 sano hadda soomaaliland jirtay waa shaqo laga gaabiyey waxayd markii dastuurka loo codiyay 2000 in xeerarka ciqaabta guud xeerka habka ciqaabta iyo xeerka madaniga habka madanigaba waxayd in la waafajiyo dastuurka oo runtii weliba xoriyaadka asaasiga iyo waxaasoo dhan ba dowladdii kacaanku dembiyeysay dee meesha laga saaro oo runtii loo aqoonsado sida dastuurka iyo shacabka jamhuuriyadda soomaaliland ugu codeeyeen inay ka mid yihiin xoriyaadka asaasiga ee muwaadiniinta oo aan cidna lagu xili karin marka runtii iminka lafteedana waa wax la iswaafaji karo haddii loo jeeda la iswaafajiyo runtii in badanna waa laga hadlay dadka sharciqaanka iyo dadka bahda cadaaladdu way ka hadashay waana halka problemku ka jiray dhibaatadu ilaa xeerka ciqaabta guud habka ciqaabta dastuurka loo waafajiyana runtii way jirayaan tacaadiyadin iyo kuwo kaleba aada baan nagu xun nahay maanta xukunkaa ku dhacay saxaafi axmed jaamac xirsi qoonmaal islaam iyo fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e-fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama islaam una dir 5 eber.